salaama gadaale noo ahaan doonta cad samad balse daawadayaashu waxay nooga barteen in aynu ku daafurno haddii kaalimaha suugaanta ay ahaan lahayd uu markaas martida barnaamijka inoo wado ama hal abuurkiisa waxaan jeclaan lahaa calan yaho ha dhicin waa dhaanto soo maa dhaantada calankayga ereydii laxanka adigaaska waxa baana iskalaha muusigadana cabdiabiib cabdiabiib waa tuma waa taa calan yaho ha dhicin heesta suudaniga oo dhaantada ah ayaan idinkaga dhex baxeynaa dib ayaanu barnaamijka kugu soo laaban doonaa. Kaho qaran kiso cishay qafi malbo cishay qaran kiso